kulantii wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan ku dhawaada barnaamijka efiya 2020 oo alaba aanu ku wareysano dadweynaha soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed haldoorkeeda haddii ahaan lahayd culimmaawjiin aqoonyahan siyaasiyiin iyo weliba dadka rug cadaaga ee markaa taariikhda haya. barnaamijkan caawa waxaanu diiradda ku saari doonaa kuna wareysan doonaa haddii ilaahay yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hore ee jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdi yuusuf oday soomaaliyeed ah muddo dheer siyaasadda soomaaliya kusoo jiray rug cadaa ah aanu jecelnaa inaanu wax ka weydiino dadkan iyo dalkan waxay ahaan jireen iyo maanta xaaladda aanu ku sugannahay in qarankii soomaaliyeed mujtamaca soomaaliyeed gacantiisa uu ku burburiyey ilaa iyo haatana dowlad soomaaliyeed oo cagadhigata lala yahay dadaal fara badan baa muuqda waddo dheer oo qodxo badan baa lasoo maray iftiin baa baxaya laakiin waxaa loo baahan yahay ayaa la leeyahay iftiinkaas in laga wada qayb qaato si qaranka soomaaliyeed mar labaad cagihiisa ugu istaago oo gaga baxo jabjabsaman iyo waxa la midka ummadda soomaaliyeedna cizigeedii iyo sharafteedii ay usoo noqdaan sharaf iyo karaama ayay ii tahay ra-iisul wasaarihii hore maxamed cabdi yuusuf in uu barnaamijkan efiya igala qayb qaadanayo waxaana jeclaa inaan ku bilaabo soo dhaweynta kadib bal s y l sida ay ku bilaabatay si da-yarta soomaaliyeed maanta ay ogaadaan shalay waxay s y l samaysay ka badan iyo ka fiican in la samayn karo qaranka soomaaliyeedna ay marti aysan ka noqonin balse ay ayagu steerinka gacanta ku dhagaan aad baan kuu soo dhaweynaya masuul bismi illaahi raxmaan raxiim waad mahadsan tahay waxaan isku dayayaa wixaan taariikhda ummadda kooga inaan ka hadlo waxa waa gefi karaa mataqaanaa waa hilmaami karaa laakiin intaan ogahay baan sheegahay haddii aan layidhaho waayah waxa weeye marka waxaad la socotaa 1883 konferensadii berliin oo waddamada yurub isugu yimaadeen waxay qaybsadeen dalalkii africa oo mataqaanaa qaaradda africa yar baa la qaybsaday proposalkii meesha la geeyey ingiriiska geeyey inanoola qaybay shan qaybood isagoo leh qabaa-ilka geeska africa ku nool waa qabaa-il muslima oo mataqaanaa kristaanka neceb oo kasoo jeeda axmed gurey kasoo jeeda sidaa dare meel istraateejikana waa degan yihiin waxa weeye marka ayaga oo ishaysta oo aan kala qaybsanayn haddii hal dal uu qabsado hal dal loo dhiibo way kacayaan buu yidhi marka hadday kacaana meel istraateejika laba badood isku darta badda maroosa iyo badda indian ocean isku darta degan yihiin way kacahayaan nin marka dowlad weyn oo mataqaanaa meesha ka dhalaysa istraateejikada sidaa daraaddeed waa in la kala qaybiyaa oo loo qaybiyaa shan meelood oo mataqaanaa dowlado different culture si loo dhaqan kala gedso loogu beero oo loo xuduuda loogu kala sameeyo waa in shan loo qaybshaa ingiriisku laba qaatay waqooyi iyo nfb buu qaatay dhinaca hadda kenya ka mid a talyaanigana koonfurta la siiyey jabuutina waxaa la siiyey mataqaanaa faransiiska la siiyey soomaali galbeedna etoobiya la siiyey sidaasa noola qaybshay waaga iyadaa waana nala kusoo duulay markaas iyadaa marka sidii naloo qabsan lahaaba lagu soo duulay dalka waa la kala qaybsaday qolaba meel bay qabsatay si daraaddeed muddo dheer ka bacdi waxaa kacay mataqaanaa axmed gurey ka bacdi daraawiishtii baa kacday oo sayid maxamed hogaamiye 21 sano waqooyi iyo ka dagaalamayay gobollada qaarkood ka dagaalamayay soomaali galbeed markii dambena diyaarad lagu garaaco laga adkaaday laakiin ingiriiska jab way gaarsiiyey sidaa daraaddeed markaas 1943 baa waxaa aasaasmay xisbiga s o l somali youth league markii hore somali youth club baa la dhihi jiray urur dhallinyaru ku bilowday magacaas dalka dhan markaa ingiriiska haystay markii jabuuti laga reebo ingiriiskaas inta kale haystay marka nimankaa dhallinyarada waxay yidhaaheen waxaynu samaynaynaa marka urur dhallinyaraan ka dhigaynaa oo si aan culaysna loo saarin laakiin hoos waxaan dadka ku wacigelinaynaa inaanu xorriyad doonayno oo dalkii midaynayno xoraynayno ayaa dadka u sheegaynaa markii ay muuqato waa 43 markaas markay aasaasahayaan ururka dhallinyarada markay meel walba gaarsiiyeen oo meel kastoo soomaali ku nasho dibadii gudaba ay gaarsiiyeen ururka iyo ujeedadiisi ayay 46 waxay ku dhawaaqay inay urur siyaasi yihiin bay ku dhawaaqay somali youth league bay la baxeen lega day jovani somali fteen lagu dhihi jiray waa ururka dhallinyarada xisbiga dhallinyarada soomaaliyeed weye gobnabadoonka abay la baxeen
مركا الصومالي يوث كلاب يعني مركا الصومالي ليك صومالي يوث ليك بلبح الصومالي ليه قد يجوبني الصومالي أي لبح المركا الدمي مركا وحوي حسب جاسوح ومركا على سيدك أهم من دماغ المدن الصومالية دي بحرية الصومالية مال والدولة جارسي يوعي يضط يوحول بق organization كي دالين يرادة يهوين كي وحرم أبابولي سيد المدن وقع عضو مترا كعضو نعي أسا ميسو أي مترا حسب أبابولي دقال بيه البالا قلي كون يسقال بغول أفرتني تضبا دي أفرتني يوم مترا نعيش سيدات دي أفرتني يسقال كي انت سوح دقالا دعي مترا نعي مثلا أفرتني تضبا دي نين تلياني أي دوغا مقال الحمر كاها لكن دلك كورك إنجليس باكيست نين تلياني بوضا سالة لي جريا دوغا مقال الحمر ها نين كاسوح أمام الأحساب برو تلياني تلياني قلت جريا أمر راهي حرية مرة تلياني لأنه يسوع عشان هاي أيو أبابولي iyo matqaana ay arab ay leega arab inba li jiray ayu sameeyay oo dhahay aratii inta uu yaray wuxuu meeshaan sayid barqash la anaga ugu wareejiyay ee matqaanul arabiyad weeye niba reer baadiyaha ay yimid oo dhulki qabsaday haddii markaa waa inaad dagaal hadaan leega nimanka weey leega xurriyad dhahay leega leega ila weer ku qaadaan magaalada xamar maqaayadaha iyo dukaamada ku yaala iyo gaari faraska matqaan taxi camal ah kullu ayaga waagaalaha magaalada xog bi kula فردي بكوري كسو ولا فرن متقن غاري كفرن كوري سو سيفي سو ولا قاتن لغد وير سو قادين لغد الوحيد اورجنايزد بي هيد متقن اد ابو بليد دليل هرسد لي راهي لايد وكل هو ويسن وكو هو ويسن متقن ولهم بكوردا سيفت كو دخجت اي قادين جيري كل مركا مالتانا بروري عيار هير وحي لاين تيم بالهنجت لغد عياتي الهنجري oo meesha sportiga weeg hore ayay markaasna hal qof oo leega ma maqnaa meesha la tagay malta ciyaar meesha la tagay marka xaruntii leega soo wareereen dhow qofood bay ku dileen ma taqaanaa ii sheeg marka dhalinyar orday waxa la leeyahay la qabsay carab ba qabsatay meeshii waa wax hal milyan boolal kuma hal mar soo dhaqaaqay kumanaan baa soo dhaqaaqay nimanka carabta eber baa laga dhigay magaalada marka carabta marka meesha bilaaj arab lagu leeyay marka la geeyay weey oo la xamar weyna iyo burkarola iyo mataqaana ishe waxa soo dhulkaas ayaga degana marka waa ay ingiriis waa qeyay meel ku xareeyay isbeer waa waadiya laga qabto marka bilaaj arab meesha ayaa la soo geeyay taas waxa ay kacdoon ku horeeyay oo dagaal ku dhaco ayuu ahaa waxa ku xigay 47 ba ku xigtay ayaa ku xigtay marka 48 diba ku xigtay oo maanta hawlta kala dilay marka waxa dhacday in Allahu naxariistay Abdullah Ciise ayaa wuxuu jiray madran ay United Nations halkaas ayuu ku maqnaa marka akhbaar buu soo diray oo isleeyahay in waxa madran ay sheeg in la keenay oo meesha la keenay English proposal la keenay leeyahay Soomaali hal kala qabsada tahriirna yaa la gaarsiinay ayaa la leeyahay talyaani in loo soo celiyo oo Soomaali talyaani dib loo soo celiyo ee soo koofurta ayaa ma taqaan go'aan lagu gaaray siyaasadda waa inaad muujisan inaad diidantihiin yasha marka mudaharaad xoog la ka dhacay wa maanta hawta kala diiday 8 Maarso hawta kala diiday Allahu naxariiste laakiin marka leegada maalintaasna dagaalkaas raaday waxa ku xigay 47 ba ku xigtay waayay ku xigtay 48 ba ku xigay United Nations ki marka go'aan waxay ku gaareen in mataqaanaay isagii ila Soomaaliya talyaani ha lagu celsho marka uu bislaadaan xurriyad ha gaarsiin oo waqti loo qabo Abdullah marka tarbu soo diray uu leeyahay abella ay Soomaali codsiga umada Soomaali leeyahay talyaani baan ku soo celinaya without condition oo mataqana ee baabinaaya gobnimadoonka qabaailka iyo qurunka xisaabta qurunka ururinaya oo naga horkeenaya sida daraadeed waa inaad la diido la muujiyo la diidan yahay waxa dhacay marka dagaalkii dhagax tuur ba dhacay 5 Oktoobar 1949 dagaalka dhagax tuur ba dhacay dad badan ba meesha lagu laayay mataqaanaay aniga aabahay waa ka mid ah dadka meesha lagu dilay anigu aqoonta xaruurta leegadan ahay
marka waxa weeye marka een abdullah ciisa ninka liya abdusaq haaji xuseen iyo la waxan liya eretiyalaha oo marka shaqaalaha kuwa taararka diraha ba abdullah taaru dira ay leeyeen dadki banaanbaxba la sameeyay intaas qofood waa dhibatay intaas waa dhaawac dad xarunta leegada waa xirantay meel kasta leegada xarumeedka waa laga xiray dalkina bandi waa ingiriis ku soo riday abdullah meeshi buu ku akhriyay taarki cabtay u direen meeshi buu ku akhriyay oo isla yahay mataqaanaayo go-aanka halkaa ku gaarteen ummadda soomaali waa diiday talyaanigu dadki waa ingiriiskuna dadki waa laayay wuxuu mataqaanaa dhaqdhaqaay gobanadoonka waa xiray xarumeedka waa naga xiray yihiin central committee waa wada musaaf waa wada xirayin xabsa loo wada diray dalkiina bandi ba ku soo rogay safiirka ingiriiska la weydiiyo ka waran arrinta ayadaba le safiirka ingiriiska wuxuu yidhi waxaanu laba su-aal laakiin dowladeydaan weydiinayaa waqti halaysiyo telefoon markiiba diray waa loo sheegay inuu wixii dhaceen meeshii uu ka hadlay uu leeyahay waa dhacday arrinta ayada arrinta waa dhacday markaasaa ayaa bishii november isla sanadka 49-kiiba dib loogu noqday go-aankii hore oo kondishinka aan lahayn waxaa la yidhi talyaani ha loo diro xoriyad ha gaarsiiyo 10 sano gudahood waana inuusan ku xadgudbin dhaqdhaqaa gobanadoonka ee xoriyad doonka waxaa lagu soo daray mataqaanaa 3 dal oo ka ilaalinaya inuusan ku xadgudbin waddan asia waddan america iyo waddan mataqaanaa africa ayaa lagu soo diray oo ilaalinaya ka ilaalinaya inuusan talyaani kondishinkii loo soo diray inuu dadka maamulka dowladda daakhila inta u sameeyo maamulka gaarsiiyo ayaa loo soo diray marka 3 dalna waxay ilaalinayeen marka sheegeen inuusan ku xadgudbin mataqaanaa sheeg talyaanigu mandatekii loo soo diray ousan u bedelin gumaysi hase yeesh talyaani kondishinkii ma yeelinee wuxuu abaabul axsaab badan oo talyaaniga la jirta oo xoriyadda kasoo horjeeda oo dhahay xoriyad ma runa talyaani hana haysto weligiis oo mataqaana 100 sano hana haysto dowlad ma noqon karna ma garan ayuu abaabulay lacag geliyay dad badan buu ka shaqeeyey banaanbaxyo iyo iska hormeed iyo waxaas ayuu ka shaqeyn jiray kolka taas marka waa socon weyday marka meel walba leegadiibaa marka dadku noqdeen 5 Soomaali meel walba laakiin waxaa lagu guuleystay koonfur keliya in marka ugu horreysa 1994 laga sameeyo mataqaana maamul mataqaana consilium municipale la yidhaaho oo dad la isku dardaray oo laga sameeyey markii dambe dowladda daakhilka 1996 la sameeyey oo gaarsiinaysa xoriyad ayaa mataqaana laga shaqeeyey sidaa daraaddeed marka waxaa weeye halganka dheer baa lasoo galay waqooyi iyo koonfur ayaa mataqaanaa 6-dankii ku guuleystay mataqaanaa inay midnimadii soomaaliya la sameeyo ayaa la sameeyey xiliin waxaa jiray koonfur iyo waqooyi mar walba laga shaqeynayaa jirtay oo markaas 6-dankii markaa laysu yimid oo markaa jamhuuriyadda soomaaliya la sameeyey oo 6-dankii la gaaray xoriyadda halganku sidaasuu markaa ayuu ahaa dowladdaasa la sameeyey daakhilka ahayd allahuna hase aadan cadde ayaa mataqaana madaxweyne ugu horreeyay noqday cabdirashiidna barmisterka ugu horreeyay noqday 6-dankii marka xoriyad la qaatay laakiin daakhilkii cabdullah ciisa wuxuu ahaa barmisterka daakhilka aadan caddena guddoomiyaha baarlamaanka daakhilku ah ayuu ahaa marka broseskaasa lasoo maray mataqaana adan markaad eegtid nimankaa dhallinyarada ahoo dadaalka ay soo mareen iyo siday dadkooda iyo dalkooda ugu dadaaleen wadaniyiin rasmi ay u ahaayeen dhaba ay u ahaayeen iyo markaan isbarbar dhigno kuwa maanta jooga ee kuwa baryistay qaran burburay iyo dal fashilmay ee kuwa baryistay qarax dhiig daadanaya qaxooti annagoo dawarsanayna iyo 25 madaxweyne iyo 25 calan markaad isbarbar dhigtid maxaad isleedahay jiilka maanta jooga oo technologiyadan casriga ku wada xiriiraya waa looga baahan yahay markay noqoto u helinta qaranka soomaaliyeed iyo dib u eegidiis adeer waxa weeye laba waxyaalood oo la isfeerdhigi karo maaha nimanka dhallinyarada oo fikrad wadaniya oo xoriyad gobanadoon ay wateen dhallinyaradii dadka soomaaliya waagaa joogana way raaceen
لكن هذا بمب اتومي كان نحرق الصومالي هذين بمب يعني نحرق فقال في سكية يبرد كي دول دحى وحنا ندحلسي تاريخ أدو فوض حب ندحلسي تاسوأ إن قبل كم فدراسيون قبيلة فدراسيون وقبيل وغير هي بالحق الجيه لها بالحق الجيه كاب قبيلة مدحوين يالكدي ومتقن أي حدوداته كلا سبع سيس واد من سوسة معنيه بس سوارك ونقول بيراه هذه بالحق علينا أنا كنا علينا أنا كنا علينا أنا كنا علينا ومن نبدي من أنتان سنا إدارت بركة أنا في فدراسيون إلى هاي سن جيجي جا نجمان لكن فدراسيون فدراسيون واحد موضوع قومي ذاك اللي جت سن دي مك اللي جت سن دغ مك اللي جت سن بع أيام وكان غيب سوامي واحد كان غيب يوم يجينا ونشوي ألف مليون أيضا لكن استعمار تلياني جوي وأنا صور لحدي أرنت أيضا والله قالت جب أيودي بقولي يا ديك سوامي كلا ما يمحاتي ميري متقن أي ما يدا يكبر ما يمحات ترى يكبر أنا ولا يدلق هيا في الفدراسيون قرطان فدراسيون خلنا نهاي أي فدراليزم فدراليزم قا قات تفسير قبل كين ألف جب الدولة ونقطة تاسونا واسعون وإذا مر مركي حتى ضد كاريان ألف جب اللي ما كان الله صادرها هي الشعب الفدراسيون مره الشعب اللي كل اللي هذا الحاصل اللي قبضه ضد كل اللي وضعه هاي كل مدلما يصوبالهم شنط الصوبال لود قال ما هي ما قال مركب صوبال لماذا يقارن لماذا كوين يتمتقنا يشك فدراسيونه لكن هذا ما كبر بك دعي فدراسيون انا لا صوت دحك معنوه بها وي واكل اتقينا هلا كلا قيبشو وقبيل هلا كلا قيبيو وقول قول ما حدودها هلا كلا سمين ومدحوين كاب قبيله مدحوينها هلا دغو سيسا واد من نمد سو نقول مركا ايغو اسكو مشغولن ايو ودود حاول صدرك وغدا معنوه ساس وي متان لو سمين way hey and hadii ayno eegno en ka hada aad ka dhawaajisay en dad ayaa waxay aaminsan yihiin inuu yahay dan en umada Soomaaliyeed isku hayn karta waa la islaayay waa la isbaabiyay Soomaali kala tagtay inta badan hadaladaas waxa laga maqlaa nimanka siyaasiinta ama sheegtay inay siyaasiin yihiin oo dantoodu ay ku jirto Soomaali aan isku soo dhawaanin kala fogaata en galmudug iyo Puntland ba kama soo qaad sugu dhow ay si kala fogaadaan Hirshabeelle iyo Galmudug ay kala fogaadaan en dadkii la kala qaybsho loo yiraahdo waa la isnaacay waa la isdilay waa la isbaabiyay hadii federalism ki u shaqeynayo shakhsiyaad gaar ah ee dantii umada Soomaaliyeed iyo isku hayntoodii u hiilinaynin in dib loo fiirsho oo la yiraahdo war waxaan nooma qalmaan markii horena dibadda loo keenay cawdaha loo jaro en ma ku muuqataadi يا فدراليزم كما فائدة من سوى خسارة مركا دي يكتر حالة ده هذا الدلك يعني وكسوغا يا إيمان هذا وقتان كهذا يعني بمبادر نالغيح لغا هو فدراليسيون واي أنا وشيراركي واحد لغيها لغيها لما كان غيب غالي ده دي دناوة أنا كمي لها سوالي فدراليسيون من نقوم كرت إهل نوما يها إلهي نوما أبوري ده مدى واحد كاقيمي كرا هواي رات أيسا إزين جريوي وهل نشن ونسونا لكتبي وحول بيسوع سو قرر مس الدين وما كان قيمة صدق عرش ما كان قيمة سنجي ما كان نسون هذا يعني وهل فميل ويجده مركب فدرسيون واحد نقد قومي ذاك اللي قد سن سيد إثيوبيا كلا أيوة متقع الكي أيوة كلا أيوة وده ما كان فدرسيون وانه كره لكن سومالي فدرسيون السياق نقد مركب فدرسيون نرد هذا هو فدرسيون كريبالي وقبيل قبيل بيقدر لأن قبيل هلا كلا قيمة قلوب بمين هلا جاي مرحونا بين الله سمي سيس واد من الدول ده حيونات ده يسمى نقول أود ليصدق وغدا وين سيدا درجة تسطور كلا قري وكميل جاه تسطور كاس مرك هذه شعب جديده أو أفتيه مرك لا قاعد يراد في جلسون مرة منه تسطور كولا بدال تسطور كيونت ناسونال هي السعودية اللي جاش قينية مرك وقت ما هنكون باقة هي تسطور كإن مرك أفتيه اللي قاعد شعب إنه جديدان سيم مرك تسطور من نفس وما يد الله يرو في جلسون الله قبه حتى واحد مصابر بس كان واحد لا يسكت عفري والمشة في جلسون أدليه هي regional autonomous hala gadi ismaamul goboleed oo doomiya gobolka iyo kan degmada iyo shacabka had doortay kala shacabka degan ha sameystay laakiin dawladda dhaxa toos hoos u saarda arimaha gudaha hoos yimaadeen oo marka shacab degaanka had doortay ninkii madaxda uu noqon waa iska bedelay laakiin waa laakiin waa inuu noqdo maamul hoos yimaaday oo saarda arimaha gudaha hoos yimaaday inuu noqdo oo magaca madaxweynaha iyo san meesha la soo gali
ومسير للسوق اللي هو حصل من ماشى لقريه فدرسون لقريه وايان ايام كتلين وانا الكندي دوح لي ماي ماي فدرسون وين ولا كالتريسك على سوسون بولكر ما تعرف فدرسون على الصبي وانا الكات كات بركات دولش يا مال قال لك شقي ضد السؤال اي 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 ضد ماشى السوق ضد وعي اي لاين ومتغنى والدنيا دي سوى اللي ما قرري يا قطرت ماشى تعال يعني اهل وماها سوى فدرسون الى نقط الى هنا هو ابو وحفظ الإنسان غضب أو ميزة كلا جسد دي مكة لجسد أنا شكل جسد نغمة كلا جسد معقول يأبتي على نفسي يأبتي يسدي يسد جسمه يوضع محكلي وأول وأول نشلوه مرك أرد أصل يا جست وحتى هاي شخصي واي أرجع مدرد الرسي أسد الصومالي سوجري حقوق قال نواه طالما يرى الصومالي هذا ما أنت جوكت إيه وحجرت ك محله جب هي مرك الإيه تد حالات الدل كنا إيه دك ما أي ما أنت خصوين أنا جا هري وشيرين وافتين موضوع لون بهاي إن سقطت بسولو. وعو يا ذي رمض الصومالي يقولي بعد اللي يرد الصومال ضد كفيتشر كود الوعي على هيوي. واي. ضد وحنا كل شقي سنة هي متقنة هي قبيل ولا إيمان هي واحد دن شخصية وضع. والدرجة يحدي وكل رادين يتوجني وكل رادين يجي. سيد رادد اللي يرد الصومالي إني مدوبان ولا لوبان ومن نمدو دي شرفته دي. يقارن من سيسوع على إله بدون ما لبهاي، يكون ضيدان صدق يتوكى أسوء العصا صقله، متقن إله يكون ضيدان بلبهاي، ويدب إنه عليان من دماغ مد الصومالية وتشرق مد الصومالية يفيشر كده إنه إلى عليان، يوحد على دوانا متقن عيال لبهاي، عليان مسؤول كا، تذكر هو وين متقن أي أنا جوا كلا هذا في وح مسؤول هذا وين الناس أنا وحشتنا ما وحكر النهار يمشط، لكن وح عليان وح على جرب إنه مدوبان dadka lagu ciyaaray mustaqbalkooda waa ayaga weey dadka lagu ciyaaray sharaftooda waa ayaga weey dadka loo isticmaalaya inay isdilaan oo isbaabiyaan ayaga weey ayaga rabaa inay tashadaan ma taqaanay ay sameystaan organization weyn oo wadani ah oo leegad iyo kala oo ma taqaanay midayo ismaal suu keen oo dal dib u xoriyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo sharafta inta soo celiyo saasna kula talinay dalyo Soomaali waya jawdi ruuhan shaki ku jirna hadii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wax garadku ay rarka iska rogaan oo ay diidan xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay ama uu ku sugnaa 30 sano la soo dhaafay madaxdu inay ka haybeysanayso in dadka ajnabiga oo markaas in badan oo saaxiiba inkastoo ay jiraan kuwo fara badan ay danaha Soomaaliya ay ka soo horjeedaan ay ka haybeysan lahayn ummad laga baqo ay aan lahayn madaxduna ay ku dhiiranaan lahayd shacabku waxa ay doonayaan inay qabtaan laakiin 15 qabiil marka loo aalan ugu kala dhiibay intaas oo madaxweyne aad leedahay kala daarsan tahay aad dawarsanaysid oo galeeyda aan afgooye ka baxday iyo balcad ay nagu filan tahay hadana aanu doonayn inaanu dawarsano oo dunida marno cid ka haybeysanaysa ma jirto adan waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo isku duubni baa ka hadashay iyo midnimo iyo dawladda dhexe in la wada hoos yimaado oo wasaaradda arrimaha gudaha laga wada amar qaato madaxda maamul goboleedyada madaxweynayaasha hadda loogu magacaabana gudoomiye gobolo ay noqdaan dad fara badan waxa aaminsan yihiin marka la hadasho siyaasadda saameyn ku leh waxay leeyihiin Soomaaliya isdisho loo kala tagiyay dawlad dhexe xoog la waabo mushkilada Soomaaliya qolo walba waxay dahaysato dushaasna Soomaaliya laga wada aado ka warantaas waa midan ka hadlay waa waxa lagu diidan yahay waxa weeye in matqanaay federasyon laga baxo waxa weeye in midnimo Soomaali soo noqoto la diidan yahay way midnimo Soomaali federasyon ma keenay federasyon waa kala tag waa kala waad dirto qabiil bay isdana waa kala tagani si soo noqon waa dambe way sidaa dareen waa in federasyon meesha ka baxa system unitary dib loogu soo noqdo way soo garmiso oo midnimada qaranka dib loo soo celiyo oo wadaniyadii qaranimadii ummada midnimada laga shaqeeyay loo baahay federasyon qabiil aan meesh laga saaro bixin soo federasyon ilaahay uma abuurin federasyon qowmiyada kala gidsan diima kala gidsan dhalasho kala gidsan la ayaan noqdo maxaa Soomaali kala qaybiyay ku kala gidsan waa wanaashay weeyada dal hal qoys sida diradid marka waxa weeye bomba atomic aan la dhexdhigay weeye oo loo ku tala galay inaan waadama Soomaali geeska Afrika dowlad macnaheedu Soomaali matasha oo adduunka qiimo kuleysa ka dhalan badan ku tala galay marka taas waxaan ku tarinaynaa in laga xoroobo oo la diido oo magaranaysa federasyonaha laga baxo oo dowlad dhexe awoodda dalka u yeesho xisaab wadani ah oo mintaqaana midnimada soo celisa la furto dhalinyarada iyo dadka wax garadka ay ku midoobaan oo lagu heshiiyo in dowladnimada qarnimaysa ay soo celiso waa ka soo baxay
marka aad eegtid maamul goboleedyada qaarkood madaxooda markaa la sheekaysatid kuwii hore iyo kuwa haatan joogaba, markay imaato federalismka in la hirgeliyo lagu dhaqmo maamul goboleedka Puntland ayaa ugu tunweyn oo intaas ilaahdama federalismkii lama aaminsano iyo lama ogola. Waa maxay danta gaarka ay ku qaban ayaga oo galmudugeysa ku qabin ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland? Adeer waxa weeye meeshan revolutione boobalaana loo baahanyay, kacaan dadweyne oo organisada oo leadership leh oo xadidada u siiba qabyaaladda iyo gobolaysiga federasiyoona iyo qashinkao dhan cagta mariya loo baahanyay. Soo garbis kacaan dadweyne oo organisada oo hoggaan fiican leh oo wadani ah oo midnimadii sharafta ummadda si dib ugu soo celin lahaa u yagleeli lahaa ka shaqaynaya in la abaabulo oo lagu organisaar ayaa loo baahanyay. Isbeddel taasuu ku imaan karaa, laakiin hadda keliya kuma imaan karo. Hadda wax ku imaan karaa revolutione popolare mataqaana organisada oo shacbigu ay midaysan yihiin hoggaan fiican oo wadani inuu hogaaminayo midnimada soo celin ayaa imaan karta. Intaa kale ku imaan karta. Haatan ma la gaaray baan isleedahay mise weli waqtigeedii ma ahan xilligii kacdoon shacab la heli lahaa ka dhiidhiya tacadada burburka dadkeena iyo dalkeena? Markaad eegtay xaaladda aynu ku jirno, mise waxaa loo baahan yahay in Al-Shabaab laga adkaado marka hore, kasuurka la dhamaystiro, maxkamaddii sare la yagleelo, waxyaalahaas muhiimka marka hore in la qabto, Soomaali heshiisa la helo, markaas loo soo jeesto in cawda loo jaro federalismka iyo waxyaalaha lagu jira federasiyon iyo qurun iyo qabyaalo lagu jiro shacabna lalama dagaalami karo dalka midnimadiisa lama keeni karo. Waxa weeye dalka midnimadiisa waxay ku imaan kartaa dowlad iyo ummad midaysan oo meel kasoo wadajeeda ayaa Shabaab iyo wax lamid a iyo xun oo dhan la dagaalami kara. Laakiin waxa weeye federasiyon aan ahaanaya reer hebel iyo reer hebelyaal baan halkaa fadhiyaya Shabaab lama dagaalami kartay markaas, markii awood aad kula dagaaltid ma maeli. Hadda dalkeeni maxaa ka soconaya? Shabaab keliya maaha, wax meel walba hadda dagaal ka socda, qabaailkaas leynaya, dowladda xukunkaas leynaya, wuxuu dhamaa isdilaya mataqaana ishe, waa wax firdhadayni. Waxaas markaas in wax xaaqaa loo baahan, kacaadoon dadweyne organisada oo hubaysan oo saas inta wax xaaqa darishada ka tuura waxaasoo dhan baa loo baahan yahay imaado kaas ilaan la helana oo la abaabulo maa wax kale bedeli karaan ma jiran wax dalka jira. Ugu dambeyntii maxaa hortaagan in la helo shacab Soomaaliyeed oo danta guud aragti isku mid ah ama isku dhow kale? Tusaale, haddii qof uu isku dayo inuu hanti qaran uu burburiyo oo kale, shacabku ay diidaan, adigu hadda Holland baad joogtaa, dariiqa haddaad xashiish ku tuurtid qofka Hollandiiska wax kuleeyahay ka qaad oo dalkoodii inuu isaga noqdo ma doonayaan? Annaka markaad eegtid xaaladeena, maxaa hortaagan in shacabka Soomaaliyeed ay iyagu darawal ka noqdaan ayatiinkooda iyo horumarkooda? Waxaa ka hortaagan waxa weeye mashruuc loo warjeetan loo dhigay baan dhacnay, dabinkeedii ku dhacnay, oo qabiilku mataqaana horseed ka yahay, oo midnimada mataqaana wadajirka diidahaya, oo organisada oo shisheeyu ay maalgeliyaan taageeraan ayaa hortaagan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahanyay organisyone gobonimo doona oo Soomaali oo midnimo doona in la abaabulo oo dadka meelay jooganba isu keena oo dadka dareensiiya dhibaatada dalka jirta. Soddon sano ayaan dowlad la'aanna burbur dagaal ku soconaya, ilaa haddeerna lama garaysna waxaa dhacay. Waxaa lagu soconaya qaladkii baa laisaga sii soconaya. Waxaana keenaya sistemada naloo keeno qabaailka awgu, ilaa sistemka qabaailka udumiya qaran iyo qabiil meel moodi kara geli kara. Waa dab iyo bensiin wey, meel isku meel dab iyo bensiin meel miyaa laisugu keeni karaa? Qabiil iyo qaran ma heshiin karaa? Marka waa in qabiilka laga adkaa, haddaan qabiilka laga adkaa nin qaran isugu Soomaali. Waa garta adeer, arrinta ku saabsan hadda aad ka dhawaajiso leedahay bulshada Soomaaliyeed inay kacdaan loo baahan yahay, kacdoon haddaan la helina waxba hagaagi maayaan, dhalinyaradii waa la hadashay, siyaasiyiintii waa la hadashay, culimaawdiinka laftigooda kaalintoodii muhiim weeye, maxaa iyaga looga baahan yahay laftigooda masaajidada markay ka wacdinayaan inay bulshada u sheegaan? Qof kasta oo Soomaaliya wax kasta aado ama cumaldiin ha aado, siyaasi ha noqdo ama wax kasta ha noqdee, waxaa waajib ku sugan inuu dalka midnimadiisii ka shaqeeya loo baahanyay iyo wajirka Soomaaliya. Soo garbis, laakiin political organization wadaniya loo baahanyay, urur siyaasadeed oo wadaniya
وضدكي مدية وحيدد أسي ومنطقة نقاش في واحدة الكجرة هي اللي بعين لها كاس وضدك هرسيد النقضو وضني أرتيلي وقام في عنه وضني أنا اللي بعين لها هذا كان لي هلي قشن كاس الوجرة ولا سيب بربنا قد بل السيكرة هي آخر كان واحد تلي دولتين دول دمان سواني قرن دمان سواني اللي هو ينقل نقطة هذا اللي قهر تلي وحدة كده الكجرة waye daawad yar waxa daawanaysan barnaamijka ifiya 2020 oo aan ku wareysanay ra'iisul wasaariye hore ee Soomaaliya oo ay Soomaalidu rug cabdaa muddo dheer u soo joogay ee waxyaalo fara badan oo dalkan ka soo dhacay ee cimrigiisa caafimaadkiisa Allah barakeeyo Maxamed Cabdi Yuusuf maxaa hortaagan umada Soomaalida inay rarka iska rogto danta guud ay u adeegto ee dadkeena iyo dalkeena ay istaagaan oo ay dadkeena noqdaan dad wadaniyiin ah oo calamadan xaafadaha iyo xuduudaha la xariiqday meel iska dhiga laakiin dantooda eegta si kale haddaan kugu dhigo shisheeyaha dalkeena farageliyey ayay dadku ku hayaan inta badan annagu maxaanu doonaynaa shisheeyuhu wuxuu doonayaa garanay dantiisu wataay soomaaliya maxaad adigu doonaysaa adeer waa kuu mahad celinaya boqolkiiba boqol sharaf iyo karaamo ayay ahayd inaan kusoo hor fadhiisto muddo dheer ayaan ku baadi goobayay waad ku mahadsantahay sidoo kale waxaan jeclaa inaan maxaad celiyay yuusuf yuusuf oo dhinaca fartamada si hagar la'aana iga caawiyey isla mar ahaantaasna ruu cadaagan وأنا أقول لك أن أنا أعرف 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 أن أنا